الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته الراشدين وعلى الداعين بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ليال كسو دوادا مؤتمر كيني سغالاد oo idin soo qaban qaabiyeen markiiska Tawfiiq Islamic Center maanta oo ah maalintii saddexaad. Muxaadaradanina waa tii labaad. Ciwaanka muxaadaradan waxa weeyaan dararka jannada. Waxa inoo soo jeedin doona sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal Fal. Yatafadal mashkuuran maajuuran. Bismillaahi Rahmaani Raxiim. Inna alxamdu lilaah نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، موضوع كلمة أمام حضرته وحويان حياض الجنة. حياض الجنة، حياضك وبمعنى حوض، حوض كان وحل إلى هذا لقد الصومالي قال در أيال إلى هذا. حياض مركي تهينا درر بال إلى هذا، بمعنى وحويان وميش حولها لقعب، وحنو كذا بيها لقعب، بيها لقود دياريو كدبنا حوله يمادان أي كعبا، أما وبيق الصعودة أما إيش بيها الصعطة ماشى لقى أروره بيها لقى عبو أي الدر لو يقنا، لكن معناها سي هذا معناها لو لتشي ما معناها شرعا حياض لو لتشي ما حوض لو لتشي ذا وحويان وبيه سفوين يتلمام خاصة له وآخر كو ديارسن ولقى عبدونا ضد خاصة كعبدونا ضدنا لو ديد دونا تاسا وحلو يقنا حياض أما حوض الجنة. حوض ك وحل سويدين يا درك شنده كو يالا laga cabayo ma nabigeenu khaas ku yahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo ummadiisa bas unbaa ka cabi doonto, mise nebiyadu nebi walba xawd buu leeyahay oo ummadiisu ka cabi doonto? Waa masale ay culimmadu ku kala aragti badalan yihiin, laakiin xadiis baa ku soo arooray nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi laga warinayo xadiid Samurata ibn Jundab radiyallahu ta'ala anhu wa ardaah.
waxa uu yidhi nebiga sallallahu alayhi wasallam ayaan maqlay oo dhahaya inna likulli nabiyyin hawda, nabi kasta wuxuu leeyahay hawd buu leeyahay, aakhara wuxuu leeyahay dar isaga gooni u ah. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waxaan rajaynayaa inaan aniga nebi maxamed noqdo midka ugu dad badan dadka xawdka ku soo arooraya ee imaanaya ee ka cabaya, midka ugu badan inaan noqdo ayaan rajaynaya. Wa innii la arjuu an akuuna akthara minhum waaridatan. Marka sida saxda ah waxa weeye xawdku khaas kuma aha nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xiyaad badanna waa jiraan, laakiin sifaadka uu leeyahay xawdka nabigeennu sal alla alay wasalam ummaddiisuna ay ka cabi doonto iyo sifaadka ay leeyihiin dararka kale way kala dabadalan yihiin, dadka ka cabayana way kala badan yihiin, ayaguna way kala weyihiin oo kala muhiimsan yihiin, oo ka nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ma ay gaadhi karaan kuwa kale, laakiin nebi walba xawd waa leeyahay ummaddiisuna ku aroori doonto. Sida saxiixa marka axaadiista nebigu ku tusay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, allah tabaaraka watacaala waxa uu nebi maxamed ku karaameeyey ummaddiisana ku karaameeyey in uu siiyey xawd, waxyaalaha ilaahay tabaaraka watacaala xawd sifaat khaasa leh ayuu ilaahay ku karaameeyey tabaaraka watacaala. Sifaadkiisa waxaa ka mida maalan wuxuu nebigu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi in uu yahay muxuu ahaaye webi aad iyo aad u ballaadhan, aadna u dheer, masaafadiisa dheerarka iyo ballacana aad ay u weyihiin. Nebigu wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xawdka iyo darka isaga ah biyaa ku jira, biyahaas waa biyo uu nebigu sheegay sallallahu alayhi wasallam inay yihiin axla min alcasal, malabka waa ka macaan yihiin, ashaddu bayaadan min allaban, xagga caddaanta iyo midabkana caanaha way ka caddaan badan yihiin, wa atyabu riixan min almisk, xagga riixda iyo urkana way ka udgoon yihiin miskiga oo tiibka iyo waxyaalaha udgoon, midka ugu udgoon ah kaana way ka udgoon yihiin, wa abradu min athalji, buu nabi sallallahu alayhi wasallam biyihiisu waxay ka qabow badan yihiin barafka, yacni baraf waa ka qabow yihiin, malabka waa ka macaan yihiin, caanaha waa ka cad yihiin, udaygana miskiga iyo waxyaalaha udga midka ugu udgoon way ka udgoon badan yihiin. Biyahaas ayaa la yidhaahdaa iyo meesha ay ku jiraan sifaadka leh ayaa xawd loo yaqaanaa. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi marka sidaasuu ku tilmaamay, aad inuu u ballaadhan yahay buu sheegay, ha ahaatee ballarkiisa iyo dherarkiisuna isla egyihiin. Waxaa ka sugan maalan inuu yidhi Eyle iyo Sanca inta isu jiraan ayuu isu jiraa. Xadiis kale waxaa ku sugan in uu yidhi intay isu jiraan Kacbada iyo Baytul Maqdis intaasoo kale isu jiraan, yacni wax weeyaan Baytul Maqdis iyo Makka inta isu jiraan ayay isu jiraan, waa xadiis sugan nabiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Dhererkiisa iyo ballaciisuna waa isla egyahay, carduhu ka tuulihi, dhererka iyo ballacana waa isku in, nabiga way ka sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Sifaadkaasoo dhan xawdka ayaa nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayuu ku tilmaamay. Axaadiista ku soo aroortay xawdka ee ka hadlaysa nabiga darkiisa aakhara ilaahay siiyey tabaaraka watacaala waa xadiis aad u fara badan oo gaadhaysa sida culimmada xadiisku ay tilmaamayaan ilaa xad tawaatur bay gaadhaysaa. Tawaaturka waa xadiista aan shakigu ku jirin inay sugan tahay oo ku timid duruq aad u fara badan ama jidad aad u fara badan oon la malayn karaynin in been iyo smoothsis iyo wax geli karaan. Marka xadiistaasi aad bay u fara badan tahay, tilmaantay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xawdkiisa iyo darkiisa wax ka tilmaantay, sifaadka uu leeyahay biyahaas iyo darkaasina kuwa hadda aan tilmaanay wax ka miday ahaayeen. Ciddii Ilaahay tabaaraka watacaala uu u qoro inay ku aroorto
oo ay ka cabto oo ilaahay nasiib u siiyo tabaaraka watacaala. waxyaalaha uu ka helayo waxaa ka mid ah oo nabigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, laman shariba minhu lam yadma bacdahu abadan buu nabi sallallahu calayhi wasallam. Ruuxii ka caba oo darkaas intuu tago hal mar ka caba, mar dambe weligii iyo allihii dib u oomi maayo. isagiiyo oon waa isdaynaya, bimacnaa yacni dadku aakhare marka la tago oo bannaanka carasaadka qiyaamada la istaago oo qoraxda dadka loo soo dhaweeyo, dadku aad bay u gubanayaan, dhidid aad u fara badanna waa ka daadanaya. ilaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu tilmaamay dhididka ka daata ayaa intuu dhulka hoos u galo, toddobaatan dhudhun intuu dhulka hoos u galo wuu soo noqonayaa. markuu soo noqdo dhididkii kor u soo baxo ayuu marka ruux walba wuxuu u qabanayaa dembigiisa intuu dhannaa. dadka qaarkood dhididkaasoo aada u kulul wuxuu u soo gaadhayaa muxuu ahaayey dhudhunka dhexdiisa. dadka qaarkood wuxuu u qabanayaa sinta iyo meesha maryaha laga xidho. dadka qaarkood wuxuu u qabanayaa feedhaha u soo gaadhaya. dadka qaarkood ilaa dhagaha. dadka qaarkoodna dhididkaasi waaba liqayaaba oo muxuu ahaayey isagoo dhan bay dhex galayaan. waa la oomayaa, marka waa la rafaadayaa, waa la oomayaa, waa la gaajoonayaa. oonkaa kadib markii la oomo ayaa ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu siinayaa nebi maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ummaddiisa xawdkaasaa laga cabayaa. marka xawdkaa markii laga cabo oonkii horena waa goynayaa iyo rafaadkii lasoo maray. waxaa kale uu leeyahay in aan dib dambaba ruuxaasi oon u qabanin weligaa iyo allaha oon iyo adiga meeshaasa isuukiin dambaynaysa. biyahaasi xawdkaasi markii laga cabo sifadaasay leeyihin, oo waxay kaga gedisan yihiin biyo yowga kale la cabayo. dabcan markaad ooman tahay ood biyo cabto, biyihii waxoogaa kadib markaad ka joogto haddana waad oomaysaa. asbaabtii oonka keenaysay markay ku qabato haddana oonkii waa kugu soo noqonaya, haddana biyo kale aad u baahanaysa, haddana oonkii waa kugu soo noqonaya, haddana biyo kale aad u baahanaysa. biyaha darku sidaasoo kale maaha. biyaha darku waxa weeyaan haddii aad cabto biyo oo dhan way kaaga filayhiin, oon dambe is arki maysaan. allaahuma inaad adigu biyaha faakihaysi iyo u cabaysa mooye, laakiin baahi kuu qaban mayso. waxay jarayaan oon oo dhan bay goynayaan. sifaadka ay leeyihiin nabigeenu ku tilmaamay wey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. waxaa ku tilma xadiiska macnaha sheegaya waa soo saaray bukhaari iyo muslim min xadiidi cabdillaahi bin cumar xawdii masiiratu shahrin buu nabigu sallallahu calayh wasalam. darkaygu wuxuu u jiraa bil socodkeed, yacnii dad lugaynaya meel ay bil u socon karaan ayuu isu jiraa. zawaayaahu sawaa, dhinacyadiisuna waa siman yihiin, yacnii afartiisa dhinac iyo muxuu ahaayey zawaayaadkiisoo dhan waa wada siman, isleegyihiin, ma kala dheera. maa'uhu abyadu min alwariq, wuxuu nabigu uri sallallahu calayhi wasalam biyihiisu waxay ka cad yihiin wariqa. wariqu waa fidada, fidada ama silfarka way ka cad yihiin. waraa'ixatuhu atyabu min almisk, urkiisuna wuxuu ka udgoon yahay miskiga. wa kiisaanuhu ka nujuumi samaa, koobabkiisa lagaga cabana waxa ay le'eg yihiin tiradoodu xidigaha tiradoodoo kale, samada xidigaheeda, xidigaha samada ku yaalla tiradooda tiro le'eg oo koobab abayaallo oo lagaga cabayaa. markaasaa nabigu wuxuu uri sallallahu calayhi wasalam, man shariba minhu falaa yadma'u bacdahu abadaa. ruuxii ka caba markaa wax marka dambaysa ama dib dambe oomi maayo oon is arki maayaan buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. xadiidka bukhaari iyo muslim ayaa soo saaray tilmaamaya faa'iidooyinkiisa inay ka mid tahay ciddii hal mar ka cabta inuusan dib dambe uusan u oomaynin nebiga darkiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. waxaa soo aroortay xadiista nebiga ku timi sala allahu calayhi wasalam in ay jiraan dad darka nebiga sallallahu calayhi wasalam iyo webiga qiimaha badan ee ummadda nebigu ay ka cabi doonto la mari doono, dad loo diidi doono, dad loo diidi doono ayaa jira. dad waxaa jira xawdkaas laga hor istaagi doono oo laga leexin doono oo dadka ku abtirsada ka mid a ummadda nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. dadkaasi asbaab baa keentay in laga leexiyo.
مثلا حديثنا النبي وحا كوسو ارورتي صلوات ربي وسلامه عليه اسباب كيني كرتا ان اد كقدو درك النبي صلوات ربي وسلامه عليه كعبيتانكيس وحا كميدا مثلا او النبي صلى الله عليه وسلم هدي اد ضدك الظالمين تاع اي قردرن خربن ضدك الظلميه awoodooda u isticmaala dadka haddii garab siiso oo u kaalmayso oo gacan siiso darka nabiga ka cabimeysa salaatu rabbi sallallahu alayhi waad ka qadaysa wana laga celinaya dadka dad garab siinayso oo u kaalmeynayso dulmiga adigu kaalmeynayso ama madax han noqdeen kursi ku fadhiyo oo jago haysto oo dawladnimo haysto dawladnimadoodina dadka ku dulminaya raciyada iyo dadka ku dulminaya ama koox noqoto awood leh oo awoodeedii dadka ku dulminaysa oo baqi iyo xad gudub sameeyneysa haddii u kaalmayso garab ku siiso dulmiga iyo baqiga ilaahi tabaaraka wa taala wuxuu xukumay in darka nabiga sallallahu alayhi wasallam laga leexiyoodo oodan kacbin hadithka macnaha tilmaamaya wa hadith Ka'b ibn Ujra aya nabiga ka warinaya salaatu rabbi wa salaamu alayhi wuxuu leeyahay Ka'b kharaja ilayna rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam nabiga ayaa nagu soo baxay nabiga ayaa nagu soo baxay wa nahnu julusun ala wisadatin min udmin anagoo ku fadhina barkin ka sameysan harag la magdiyay harag la magdiyay barkin ka sameysan anagoo ku fadhina ayu nabiga nagu soo baxay salaatu rabbi wa salaamu alayhi markaas nabiga wuxuu sallallahu alayhi wasallam innahu sayakunu umara waxa ahaan doono iman doona niman madax ah niman madax ah oo dhalama ah oo fajara ah oo dadka dulmiya kursigoodi awoodooda raciyada iyo dadka ku dulmiya xoolahooda cuna xuquuqdooda ku xad gudba u kale eexda laaya iska xirxira niman noocaas ah iman doono dhalama ah oo fajara ah wuxuu nabi sallallahu alayhi wasallam faman dakhala fihim fasaddaqahum bikadhibihim ruuxi dhexgala oo dawladooda iyo nidaamkooda ka dhexgala dhexgala oo kamid noqda fasaddaqahum bikadhibihim beentoodana rumaysta u rumeeya dacaayada iyo beenta iyo waxan ay wadaan yaani kar rumaysta oo u rumeeya oo la qaata wa aanahum ala dhulmihim dhulmigii iyo gardaradii iyo xadgudubkii ay dadka ku hayeen ugu kaalmeeya falaysa minni walastu minhu nabiyyu sallallahu alayhi wasallam kaasi aniga igama tirsana aniguna asaga kama tirsani bimaana wax weeyaan aniga isagu isku jid ma hayno waay aniga isaga kala leexanay bari baan ka ahay isaguna bari buu iga yahay walaysa yaridu alayya alhawd nabiyyu sallallahu alayhi wasallam ninkaasina darkayga ku soo aroori maayo tayib darkayga ku soo aroori maayo anigana darka waa uga sii horeeya oo xadiista nabiga sallallahu alayhi wasallam waxay tilmaamaysa ana faradtukum ala alhawd wa nabiyyu sallallahu alayhi wasallam hadiis farabadan ana idin ka sii horeeya darka faradka wax la yiraahdaa xooluhu markay aroorka yihiin oo ceelka soo qabtaan nin baa laga sii hormariya ninka ka sii horeeya ceelka uga sii horeeya wuxuu u sii hagaajinayaa wixii xoolaha lagu waraabin lahaa wadaantii iyo muxuu ahaa xarigii iyo meeshii laga waraabin lahaa xoolaha oo darkii ah wixii buu isku sii hagaajinayaa kaasa waxa la yiraahdaa luqada carabiga farad baa la yiraahdaa farad marka nabigu wuxuu leeyahay sallallahu alayhi wasallam anigu ninkaas oo kalaan idin ahayo darka ana idin ka sii horeeya ana idin ka sii horeeya anoo joogaad igu iimaaneysa nabi sallallahu alayhi wasallam markaas rasuulku wuxuu sallallahu alayhi wasallam dadka marka noocaan sameeyay dadka dhalmada u garab istaaga ee dulmigooda ku garab istaaga calaashani masalih ku qaba xogaadana abaad ku qabtaa
ama ma ahe dhalasha idinka dhaxayso reer baad wada tihiin, ama ma ahe gruub baad wada tihiin oo kooxnimo iyo maslaxad gruubnimo idinka dhaxaysa, ama ma ahe dana kala kala dhaxeeya, ama sidaaduba kuula quman yahay. Dalamada noocaasa ciddii u kaalmayso, garab siiso, warkooda beenta rumayso, kala qayb qaata dulmiga ku jira, nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, falasta falaysa minni walastu minhu walan yarid alxawda calaya, buu nabi sal lay wasalam xawdkana ku soo aroori maayo. Waman lam yusadiqhum bikadibihim walam yucinhum cala dulmihim fahuwa minnii wa ana minhu wahuwa waaridun calaya alxawda, buu nabi sal lay wasalam. Nimankaa madaxda ee dalamada ah ee fajarada ah, ruuxii aan beentooda rumaysanin, dulmigoodana aan ugu kaalmaynin, kaasi anuu iga mid yahay, ana isagan ka mid ahay, buu nabi yuri salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xawdkana wuu ku soo aroori doonaayo anoo xawdka jooga, ayuu korka imaan doonaayo, wuu ka cabi doonaa xawdka buu rasuulku yuri salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka xadiiskaasi wuxuu muujinayaa dadka garab istaaga ee u kaalmeeya dulmiga, gardarrada, xadgudubka, muxuu ahaayey garab ku siiya madaxda iyo cid kastoo awood sheeganaysa ku garab istaagayay. Sababta darteed buu wuxuu kaga qadayaa xawdka nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo banaanka laga marinaya, cabi maayo. Haddii isagii loogu diiday calashaani waxaad kaalmaysay nin dulmi wata oo deentiisii rumaysatay, dulmigiina gacan ku siisay, kii laftiisii madaxda ahaayee arintaa lagu garab siinayay isaga warkiisa iska badaa, kii garab siinayay baa xawdkii laga leexinaya oo loo diiday, kii madaxa ahaayee dulmiga samaynaya isaga warkiisa iska badaa. Waxaa ka mid ah xadiista nabigu uu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waxa uu yidhi xawdka ayaan idinka sii horeeyaa, rag baana xawdka ku soo aroori doona, markay xawdka ku soo dhowaadaan ayaa la leexin doonaa, buu nabi sallallahu alayhi wasallam. Dhanka bidixdaa baa lala aadi doonaa, xaggaasaa loo leexsanaya, waa la qabanayaa, waa laga leexinayaa, waa lala tegayaa. Markaasa waxaan leeyahay asxaabii asxaabii, war asxaabtaydii asxaabtaydii, war dadkana sii wataan waa dadkaygii waay. Wa fi riwaaya ummatii ummatii, waa ummadaydii waa ummadaydii, war waa dadkaygii, yaan dhihi buu. Markaasa waxaa lay dhahayaa innaka laa tadri maa axdathuu bacdak, maad ogid markii aad dhimatay kadib wixii kaaga dambeeyey ee ay la yimaadeen ay dib ka keeneen adiga lama socotid. Markaasa waxaan lay buri suxqan suxqan, min dariiqaygii garab maray oo diintii bedelay oo dariiqii ka leexday, kaasi ha fogaado ha fogaado, fogaan fogaan baan leeyahay buri, fogaan fogaan. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa dadka darka laga leexin doono een ka cabi doona waxaa ka mid ah dadka dariiqii nabiga garab maray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sunnadiisiina khilaafay, sunnadiisiina khilaafay. Leanna waxa darka lagu mudanayo ee biyaha qiimaha badan lagaga cabayo ee ruuxu abaalgudka uu ku helayo waxa weeye calashaani sunnadii nebigu raacay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebi maxamed buu jeclaa, dariiqiisiina waa maray, sunnadiisii buu bartay kadibna waa raacay. Haddaad sunnadiisa ku bedelato iyo dariiqiisa dariiq bidco ama dariiq yacni fujuur iyo dulmi ama dariiq diinta aan khilaaf aan waafaqsanayn haddaad qaadato kale oo kii nebi maxamed aan ahayn salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, hadda markaasi wax weeye iyadana darka waa lagaa qadinayaa, kacbi maysa. Sababta keenaysana wax waaye dariiqa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo sunnadiisa ciddii raacda unbaa mudan abaalka ah inuu ka cabo darka isaga. Dariiqii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maxaa yeelay bal iskaba dhaafe, yacni xawdka iska badaayey, xataa jannada gelitaankeeda halkaa dariiq waa inoo furan oo dariiqa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sunnadiisa inaan marna. Kii xadiiska nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi fi saxiix ahaa, kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man aba, ummadaydoo dhan jannaday gelaysaa ilaa ciddii diida mooye, ruuxii jannada diida isaga shawrkii, laakiin cid kastoo dhan ummadayda jannaday gelaya nin diiday mooye. Markaasa waxaa la yidhi man yaaba yaa rasuul allah, rasuul ilaahi jannayaa diidaya, cid jannada gal la yidhi oo ma rabo dhah ayaa jira, jannadiidiisa miyaa jirta? Markaasa nabigu wuxuu yihi sal alayhi wasalam, man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad aba, buu nabi sal alayhi wasalam. Ruuxii ii ateecda
بأطيعه أمر كي جي له وحن كر بيدهاية والطريق يجمرة كاسي شنده قلي روحي عاصية والطريق يجمرة والسنة إذا خلافة وشيت كلام مرنا كاسي وادي ذي شنده إنه قلوا بمعنى شنده إنا تجشاي وحيكون حرنت إنا طريقي سمرت حاولت كإنا تكعبت وحيكون حرنت إنا السنة دي صبرتية طريقي سياد مرتو هدي أتكلم حتى أنا طبعا هدينا تكعبت إسكبر في حتى شنده وتجرب ريدونت ما حي لي الله الله تبارك وتعالى شرط أساس إيدتك أو شنك وقلن بمركة الإنتان أو كسينا يوحى إلهي أو دياري شنك أو دياري شرط أساس وحويان بعد الإيمان بالله تبارك وتعالى ألا الرمين تسكدي وإن نبي محمد صلى الله عليه وسلم عليه الرمي أو الرعوة خاصة هدي أو سوق قاري نبي محمد صلى الله عليه وسلم سيوحي كدن بيسي صلوات ربي وسلم عليه مركة دادبا لو قد دي دونا علشان بدعة اللطمة دي علشان وحلتي مادين شيء بدعة وحن دينتي كم إذا هين بالتي مادين وحن نبي محمد كينين بات كينتين طريقا كيسي هين بات رعدين ضد نوع عصا وحد شرا طريق الله جرم مرين دون والله قال لي أحسن دونه أيا كم إذا نبي صلى الله عليه وسلم عليه محوه هاي حوض كيس الله جا قدين دونه وحتى المام حجرت أحاديث المام يستصدق له أسباب تلقو مضنيه ضدك حوض كيني كعبان وضرك أي كعبان أسباب لغو مضانا ياجد وحكم إذا أسباب تأيي هذا حديث النبي قلت المامنة صلوات ربي وسلم عليه إنه الروح كصف بره جور كأي مدى هذه مدى حذو أي قلوعات والنظام كيدتك أتلني الدولة دو قلوعات لكن أين قارن هير قالني ودينت أي كبحذو إن جور كأي الظلم قاس لغو صبره والله تلقاته أو وحي حق أهل رعية أي كلهن أي رعية السيسو وحي حق يجو أي رعية كلها هينا وحنقول جو وحي حق رعية يجو أي كلها هينا ما دام أي كوي ذي أي إلهي ويدي ستضل مجودنا أضل قارته بمعنى ومسألة أهل السنة والجماعة مذهب كود تقريريانه مركي مضحض حماته ومضحض هاللوضه والله وحالضه إني هير قال نما قارانو الدين تبكى بحان هذا هير كفري إيه قال نما قاران حديث توحي تلمام إيسا مركاسي وإن ماشى لغا سارو لأن وحوية ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا قال مسلم مبطلين كرا مركا وإن لسارو لكن هدينا فجور كيسا إيه الظلم كيسي حد قدب كيسوسا قارسي سنين هير قال نما لكن وحبو خريبا يا حبو الظلمين يا عدالة ما تشرتو تدكي وأوكل أحدي تدكي وأسكحر يا قار وأسكلين يا حوله هذا أسكح قاضنا يا واسم مسلم يقولي ما قالوا بين حاكم كنوع عصو كلا إن ظلم يجي سلوك صبر الله ذو القاتو نبكى وضدك كوهيو نبكى وإن أن لكينين تأيي هذا وحكمة أسباب تلقو متحوط كنبي إن لقعب صلوات ربي وسلام عليه لأن وحويان ظلم جودا أي رعية كوهيا إن لا ذل قاتاي وحي كرون تهاي إن تلقو كع أول لذة قالمو أو نظام كيلمو أو دولة نمدي ماشة كبحضو مركا كدبنا وحوقاقي ظلم جي لقشيغنا يبلايا كوين لقت الله لقلو مرك ارتكاب أخف الضررين عقلي يشرعي بوحي كينيا لما بلاي هذا يسوكا قبصدان مدة فضوط بلقاتا بلاي بلاي لقو مصحو بلاي بلاي كو كوين لقو مدى ويو ها هدي كادي كو قادنا ديك لقو مرقو ها كادي هدي كو قادو كادي دوا نيشاسا وين ديكنا نيشاسا نمت كيس وكا فضوط داي ديك باكو قادو يوشير كاقا أما مرض هذا ميل كمي دا قادي وركاسات الوان داهرين اي ومعاد كو داهرين اي ساكادي بان كو داهرين اي باتر ورمايا نيشاسا دي ميشا كاقا تهالي ميت كدران با ميشي سي اياد وحوان هاي اياد كو حاليس مركا بلايا كو هاي ستا ميت كوين لقو مدى وي لكن بلايا دا هدين لفضودين كرانا والا فضودين هدين لفضودين كرانينا حد اي تهي ان لقو هيا في عان وحكوين يبلاي كوين اللوك تلالقل وماشي يدادان علمو محو هاي ستون سنة بيدادان ستون سنة يعني لحظا سنة ومضح
xun ay ku haysato ayaa waxay dhantaa hal habeyn oo dowlad la'aan iyo nidaam la'aan ah. Hal habeyn oo nidaam la'aan iyo dowlad la'aan ah waxaa dhantaa 60 sano dowlad xun ay ku haysato. Ha ku burburiso, ha ku cunto, dhiigga ha daadiso, xoolaha qaadato, dadka fasaadiso, muxuu ahay iska xidhxidho, dulmi ha ku kacdo. Laakiin jiritaankeedaasi wuxuu dhaamaa habeen keliya oo ay meesha ka baxday. Fasaad waxaa dhici habeenka 60 sano fasaadkan dhicin, 60 sano fasaadkii aan dhicin habeenka keliya uu dhacay. Marka nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi axaadiis aad u fara badan iyo nusuus fara badan oo masalada uu kaga hadlo ku cilaajiba waxaa ka mid ahayd markii laydin dulmiyo oo xaqiinii aan laydin siinin oo laydinku xadgudbo oo madaxdu idinka hallowdo iska sabra. Haddaad sabirtaan oo dul qaadataan anigaad xawdka iigu imaanaysaan buu nabigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waxaa ka mid ah xadiista macnaha tilmaamaysa xadiidka cabdullaahi ibnu zayd nabigu wuxuu yuhi sallallahu calayhi wasalaam ansaar markuu la hadlayay innakum satarawna bacdii athara, waxaad gadaashay arki doontaan buu nabi sallallahu calayhi wasalam athara la khaas noqosho wixii dadka ka dhexeeya ummaddu isla lahay oy dad khaas isaga dhigaan. Reer gooniya gooni u qaadanaya, madax baa gooni u qaadatay, koox baa isku khaas yeeshay, gruub baa khaas isaga dhigay. Wixii ummadda ka dhexeeya xuquuqdeedii iyo xoolaheedii ka dhexeeyey ayaad arkaysaanoo dad ay khaas isaga dhigeen iyo waxaad lahaydeen oo gooni la idinka qaatay idinkiina laydinka qadiyey waad arki doontaan. Maxaa yeelay rasuul ilaahay fasbiruu buu nabi sallallahu alayhi wasallam fasbiruu xataa talqawni cala alxawd, sabra iska dulqaata, ha ficiltamina balaayo ka weyn ha ku kicina, iska dulqaata ilaa aad aniga xawdka iigu timaadaan, halkaasaad yani wax weeyaan aad igula kulmi doontaane u dulqaata buu nabigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiiska waxaa laga faa'iidaysan bay leeyihin الصبر على ظلم الحكام وجورهم يعني madaxda iyo yani muxuu ahaay dulmigoodi iyo fujuurkooda loo dul qaato hadayna gaalnimo gaarin way ficlan in loo dul qaato oo aan lagu kicin oo lala dagaalamin oo waxay keenaysaa bay leeyihiin ruuxaasi iska sabray loo la dulmiyey iska dul qaatay inuu abaal u helo inuu nabiga xawdkiisa ka cabbo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah oo rasuulku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh dadka ugu horreeya ee xawdka ka cabbi doona ku aroori doona waa muhaajiriinta fuqaradoodii wax dadka adduunka aan wax badan ku haysanin iska rafaadsan yani waxa weeye dharkooda iyo labiskooda iyo gurigooda iyo yani muxuu ahaayey guurkooda iyo kulli aan wax badan oo adduunya ka muuqanin wax badan oo adduunya kama muuqato dadka zuhaad oo ilaahay isaga xidhan tabaaraka watacaala. Dadkaasi waa dadka ugu horeeya ee xawdka ka cabbi doona sida nabigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Macnaha xadiiska tilmaamaya waa xadiidka Thawbaan ibn Abi Caasim baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Nabigu wuxuu sallallahu calayhi wasallam waa aktharu nnaasi calaya waaridan fuqaraa'u lmuhaajiriin, dadka ugu badan ee xawdka ku soo aroori doona ee ka cabbi doona waa muhaajiriinta fuqaradoodii waa raggii muhaajiriinta ahaa ee maka ka soo hijrooday diintooda la soo cararay ee madiine yimid ayaa laba ahaa. Rag waxay ahaayeen rag xoolo leh oo tijaar ah, ragna waxay ahaayeen rag iska tabaryar oo iska fuqara ah. Muhaajiriinta kuwoodii fuqarada ahaa ayaa ugu horeeya wax xawdka ka cabbi doona sida nabigu tilmaamay sallallahu alayhi wasallam. Markaas waxaanu nidhi qulnaa waman hum ya rasuulallah, oo yihiin kuwaas mayihiin baan rasuul ilaahay waa weydiinay. Markaasaa nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam ash-shu'thu ru'usan ha ad-danisatu thiyaban alladhina la yankihuna al-mun'amat, wa dadka madaxoodu iska basaasan yihiin waxay ku saliidaystaan ba ma hayaan, timaha waxay marsan lahaayeen ku subkan lahaayeen maba haystaan, maryahooduna waa iska dactaraysan yihiin. Mara iyo laba maruu ka naxa, ayadii waa iska googa'aysaa, way iska rafaadaysaa, way iska wasakhaysan tahay marmar, wuxuu ku dhaqa ma haysto, wuxuu isaga bedela ma haysto, maryahooduna waa iska noocaas. Alladiina laa yankixuuna almunacamaat, waa kuwa aan guursanin dumarka loo nicmeeyey.
dumarka barwaaqaysan ee nicmaystay ee noolaaday ee nicmadu jirkooda ka muuqato ma guursadaan, tabarteeda uma hayaan, waxay guursanayaan iyagiiba tabarba uma hayaan. Yacni nolosha adduunyada ay isaga nool yihiin waa nolol miskiinnimo. Walaa yuftaxu lahum abwaabu sidaad buu nabi sal lay slam iridaha xidhan ee guryaha la xidhay, haddii loo yimaado iridooda, hadday iridaha yimaadaan oo soo garaacaanna lagama furo, iridda laga furi maayo. Maxaa yeelay iriddaada markii lasoo istaago oo ruux xoogaa yaro dhisan oo yaro nadaamsan oo soo istaago waad ka furi, laakiin miskiin hadduu soo istaago, miskiinka inta badan lama jecla, miskiinka inta badan lama jecla, laga furi maayo. Irid lagama furto, labiskoodu waa iska sidaa, adduunya waxaasay ka haystaan, waxay illa wax badan oo adduunka ka hayaanba ma jiraba. Alladiina yucuuna alxaqa alladii calayhim walaa yucuuna alladii lahum, buu nabi sal lay slam. Xuquuqda ayaga lagu leeyahay way gutaan, ayagana xuquuqdooda lama siiyo, ayaga waa dulman yihiin, xuquuqdoodii ma helaan. Haddana maca daalika xuquuqdoodii ayayna helinin, kuwii iyaga lagu lahaana waa bixinayaan. meeshaan waxay tilmaamaysaa isla xadiiskii hore weeyo, madaxda iyo dawladdu xaq bay leedahay oo dadkeeda ku leedahay, dadkuna iyo raciyaduna xaq bay leedahay oo dawladda ku leedahay. macnaheeda haddaad dawladda ka weydo xaqaagii, ma aha inaad ficiltanto, ma aha, ee waxaa la rabaa xaqaagii baad weyday, kaaga ilaahay baa ku siinay, u dulqaado, koodiina sii, koodiina siiyo, xuquuqdoodii u gud. marka dadka xuquuqdoodii ma helaan, laakiin ayaga xaqii lagu lahaa waa laga helaa, way bixiyaan xaqii lagu lahaa. dadkaas ayaa ugu horreeya wax hawdka ka cabbi doona. xadiiskaasi waa xadiis saxiixa, macnaha tilmaamay fuqaraa'ul muhaajiriin, waxay tilmaamaysaa marka yacni waxa weeye ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala miisaanka agtiisa janno iyo naxariis iyo daawashada wejigiisa iyo ridihiisa miisaanka lagu gaadhay ma aha miisaanka adduunyada, maaha miisaanka ibni aadagu wanaagga ku miisaama, maaha miisaanka adduunka aan ku miisaano oo laysku sharfo oo magac lagu yeesho oo karaamo lagu yeesho, waa inuu ruuxu xoogaa ladan yahay. kursi buu ku fadhiyaa, magac buu leeyahay, xooluu leeyahay, xoogaa waa yaro dhalaalayaa, labis quruxsan buu qabaa, baabuur quruxsan buu ku socdaa. bini aadamku taasu isku karaameeya adduunka markuu joogo, laakiin allah miisaankiisa tabaaraka wa tacaala saas ma ah. miisaanka rabbi tabaaraka wa tacaala inta badan dadka ku yacni waxa weeye wasanka iyo qiimaha ku leh waa dadka baahan baa u badan, dadka baahan baa u badan. saas daraaddeed baa xataa jannada rabbi tabaaraka wa tacaala waxay uga horumari doonaan dadka aqniyada ah, 500 sano ay uga horreyn doonaan dadkii tujaartahay xoolaha lahaa ee ladnaa ee weliba ficficnaa ee daacada ilaahay ku ficnaa ee toosnaa, 500 sano waxay u taagnaanayaan xoolahooda in lagala xisaabtamo, xisaab bay u taagnaanayaan. inta xisaabtu ku socoto 500 sano ah, faqiir wax laga xisaabiyo maba jiree, jannadu iska sii galay isagu, maba tegey, waxba laga xisaabinba isaga, waxba ma haye, wixii soo marayba wax iska yar buu ahaa, wixiina wax la yaqaanuu ku baxay. marka xisaab badan ma leh, 500 sano ayay jannada uga sii horeynayaan, buu nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. saas daraaddeed baa nabigeennu noloshiisu sidaa iska ahayd, saxaabadiisuna saasay u badnaayeen. sax macnaheedu ma aha, xooluhu waa nicmo ilaahay tabaaraka wa tacaala, nicmo ilaahay ahaadeene ruux hadduu jid fiican mariyo si fiican u isticmaalo, iyada lafteeda waa shukriyo, abaalgud weyn buu ku helaya. laakiin mar walba faqiirka dhiban iyo miskiinka dhiban ayuu nabigu aad u jeclaan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. bal xadiis xasan oo culimmada qaarkood ay taxsiiniyaan ayaa nabigu sal lay slam wuxuu dhihi jiray, allaahumma ahyinii miskiinan wa amitnii miskiinan waxshurnii fii zumrati almasaakiin, ilaahu anoo miskiina inoolee masaakiintana i jeclaysii, masaakiinta la jirankoodana ila soo saar. aad buu u jeclaa, yacni waxa weeyaan dadkaas la necab yahay buu isagu jeclaa. miskiinnimadu macnaheedu waxa weeye ma aha inaad gacanta hoorsato, maaha, laakiin miskiinnimadu waxa weeye inaad noloshaada asaasiyaadkeeda, nolosha asaasiyaadkeeda inayna kuu dhammaystirnayn, waxoogaa waad haysataa laakiin kuguma filla, miskiin waa miskiinkaasi. marka nabigu uu dalbanayo faqri maaha, faqriga ilaahay buu ka magangeli jiray,
اللهم إني أعوذ بك من الفقر إله فقر بان مغان كاغا أهي فقر قبت بادي فقر قوا خطر إن أدو حبب ويدو oo muxuu ahaay nolosha asaasiyadkeediba waxad ku istaajisay waydaay oo baahato taasi waa halis laakiin miskiinnimadu wax weey wax aad ku cilcelisay naftooda haysaa laakiin baahidi kuma wada daboolayso laakiin wuxuu gaad meel aad wax ka soo saarsaartay oo aad heli kartaa miskiin wixii kuma wada daboola wax badan ma haysatid naftana waad cilcelisaa diilka waad cilcelisaa laakiin ma wada haysatid miskiin waay أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها خضر صوماهن دون أن صعوته أو شقينيس باوحى لليه هاي مساكين بايسكالي مساكين بايسكالي ودد دون أن أشقيسو سي مساكين كوي علشان دون دوحي كالصوبحة نرشوضكما في اللوه من هذين نرشوكو في اللينا ومسكين وددك السكادة وحلق السيهوان مركا فقرادة ومهاجرين تا إيا مساكين تودا أياك أقوه الرأي وحيد حوتك كعب دونا حيالي لبكي إيا الرفاتكي إيا يعني أي نولوشك صومرين أيا هدنا كو صبرين هدنا الدين أهان من كودي إيا ديغان كودي إيا حوله هودي بي إلهي درتي وقتكين وصيدا سي معناه وحويان أي إلهي تبارك وتعالى حوتك النبي إني كعبان أي كومو تيستين culimadu waxay ka doodaan inta kadib muxuu ahaay waxay ka doodaan kawsarka nabiga la siiyay sallallahu alayhi wasallam iyo hawdku ma isku mid ba mise way kala duwan yihiin laana waxa jira wabi kale oo nabiga khaas ku salaatu rabbi sallallahu alayhi oo kawsar leeyda oo ay ka hadashay suratul kawsar inna a'tainaka al-kawsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar waxaan ku siinay baa nabiga kaleey sallallahu alayhi wasallam kawsar baan ku siinay ee tuko rabbiga dartii u tuko rabbiga dartiina xoolaha u qalo u gowrac midka ku yaani wax way ku caroonay ama ku nacay kaasi isaga ayaa daba go'an baa leey isaga khayr laawa ah marka kawsar baan ku siinay ee shukriyo rabbiga uga shukri kawsar kani iyo xawdku ma isku mid ba mise way kala duwan yihiin culimada qaarkood waxay leeyihiin waa isku mid xadiis baa ku soo aroortay isaga laftiisa waxaa ka mid ah xadiidka Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu wa ardaah Bukhari iyo Tirmidhi ay soo saareen nabigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri kawsarku huwa nahrun fil janna wa wabi jannada ku yaala wuxuu yiri xafataahu qibaabul lu'lu' labadiisa dhinac labadiisa dhinac luul bay ka sameysay arra ma aha dhagaxna ma aha laakiin waa luul wabiga markaan arkay buu jannada ku yaalo oo isaga dhinacyihiisa iyo luul ay yihiin meesha biyuhu marayaan waa luul dhinacyihiisuna waa luul waxaan arkay buu yaa Jibriil haa Jibriilow wabigani muxuu ahaa baan arkay buu markaas Jibriil wuxuu yiri wuri hada al-kawthar alladhi a'taakahu Allah kaasi waa kawtharkii Alla ku siiyay hadaad Nabi Muhammad lafdi kale wuxuu ah xadiiska naftiisa tilmaamaya Nabi wuxuu rasuul sallallahu alayhi wasallam anoo jannada dhexeeda socda ayaa id culidani nahrun waxa ii soo baxay buuri oo igu soo baxay wabi wabigaas oo dhinacyihiisu ay luul yihiin markaas waxaan ku dhibay malaa'ig isla socda waa Jibriil hadal yani wuxuu yiri buuri waxaan ku dhibay ma hada warkani muxuu ah wuxuu yiri buuri hadal kawthar alladhi a'taakahu Allah waa kawtharkii Ilaahay ku siiyay buuri sida markuu yiri ayuu malaa'igu wuxuu sameeyay buuri wabiga dhoobadiisi meeshii dhoobadu ku ooli jirtay ayuu gacanta ku dhuftay buuri gacantu saaray fastakhraj miskan markuu saa gacanta ugu dhuftay ba ay u soo qaaday ba waaba miski buuri waaba miski thumma rufi'at li sidratul muntaha faraaydu 'indaha nuran 'azima kawtharka marka ahadiistu ka waramayso ee xadiista faraha badan uu tilmaamay nabi ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi tilmaamaha ku yimid iyo hawdka tilmaamaha ku yimid waa isku tilmaamo way
yani wax weeyaan muxuu ahaay dur iyo qood uu ka sameysan yahay wabigaasi dhinacyadiisu maxalan biyihiisu miskiga waa ka udgoon yihiin way ka cad yihiin ka macaan yihiin malabka way ka cad yihiin thaljiga iyo barafka tilmaamahaasi hawdkana waa ku yimaadeen kawsarkana waa ku yimaadeen culimada qaarkood saas wax daraadeed waxay yiraahdeen kawsar iyo hawd waa isku mid qaarna waxay leeyihiin ma ahe kawsarku waa wabiga weyn wabiga weyn baa waxaa ka soo leexda il biyo ah isha biyihii ka soo leexatee farac ah baa xawd la yidhaahdaa xawdku marka waa qayb ka mida kawsarka kawsarkuna waa ka guda weyn yahay oo kawsarku waa wabiga weyn yacni faraca yaree ka soo leexdana waa xawdka marka saasay kala yihiin mooye isku mid ma ah bay qaarkood leeyihin adiga khilaafkaasi waa khilaaf fudud oo muxuu ahay mushkilo weyn ma leh nebiga maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kawsarna alla waa siiyey xawdkana waa siiyey xiyaadka marka iyo dararka jannadu macnahoodu waa kaas isaga weeye maxaa lagu mudanayaa oo ruuxu uu ku mudanayaa darkaasi inuu ka cabo saan soo tilmaanay waxaa ugu horeeya ruuxu ruux iimaan leh iimaankiisuna uu sax yahay waa inuu yahay hadduusan ruuxu iimaanku u saxsanayn abadan darka nebiga ka cabi maayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh bimacnaa haddii tawxiidku ka khaldamo oo tawxiid khariban uu haysto oo shirki uu la yimaado oo muxuu ahaayey haba ismooda isagu inuu saxsan yahay laakiin asalkii diintaaba ka khariban ba sida dad badan maanta ay yihiin waxay la tahay inay saxsan yihiin laakiin asaaskii diinta mana fahmin camal ahaanna uma saxsana haddii iimaanka iyo asaaska tawxiidku kaa khaldamo dar inaad ka cabta iskaba dhaafi xataa jannadan gelayn maxaa yeelay waxa aad samaynaysa camalana sax ma ah oo maqbuul ma noqonayo abaalkii aad ka heli lahaydna dee warkiisa iska badaa maxaa yeelay allah tabaaraka watacaala asaaska uu camalka ku aqbalo waxaa ugu horeeya inuu ruuxu iimaanka iyo tawxiidku u saxanyay hadduu kuu saxmi waayo waxaad samaynaysona waxba kama jiro allah tabaaraka watacaala waa ka nebigeenna la hadlay walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika la in ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin adiga nebi maxamedo waxaa lagu waxyoonaya kuwii kaa horreeyeena loo waxyooday oo loo sheegay haddaad allah tabaaraka watacaala xaqiisa uu gooni u leeyahay haddaad cid kale la wadaajiso awliye wax ugu darto dhagaxyaal wax ugu darto malaa'ig wax la wadaajiso haddaad allah tabaaraka watacaala xuquuqdiisa khaasu u leeyahay aad cid kale la wadaajiso camalkaad samaynayso dhan waa baaba'ayaa waxaad samaynayso dhan waxba kama jiro salaadaada soonkaaga xajkaaga camalkaaga kulli waa dhammaanaya ambiye kaleoo fara badan markuu rabbi ka soo sheekeeyey sidoo kale wuxuu yidhi walow ashrakuu la xabita canhum maa kaanuu yacmaluun hadday ilaahay iyo addoommadiisa wax wadaajin lahaayeen oo wax rabbi gooni u leeyahay ay wax ka siin lahaayeen addoommada acmaashooda dhan way baabi'i lahayd waxba uma dhigmeen saas daraaddeed ruuxu xawdka markuu mudanayo inuu ka cabo waa inuu kow tawxiidku u saxmo iimaan saxana ku geeriyoodo camalkiisa iyo caqiidadiisuna shirki ka madhan tahay waa qodob asaasi ah qodobka labaad ruuxaasi tasarufaadkiisa in uu ku socdo sunnadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo dariiqii nebiga uu hayo oo bidaca uu ka fogaado afkaarta iyo acmaasha iyo turuqda ahlulbidaca inuu iska fogeeyo iltisaamo noloshiisa dariiqa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh hadduu dariiqa ka leexdo waan soo tilmaanay wuxuu noqonayaa dadka intay darka ku soo arooraan markay ku soo dhowaadaan oo kacab is yidhaahdaan bidixda loo leexsanayo markuu nebigu ka daba dhawaaqana la dhahayo kuwaasi gadaasha waxay kala yimaadeen ma ogide daa baa la leeyahay markaasu wuxuu leeyahay suxqan suxqan fogaya fogaan fogaan buu leeyahy kuwaasi wax way halala tago saas daraaddeed sunnada nebiga inaad iltisaamto salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo dariiqiisii aad iltisaamto watabcan waxaa ka horeeya sunnada ma iltisaami kartid mana ilaalin kartid mana raaci kartid kumana socon kartid haddaadan garanaynin ma dhici kartaa maba dhici kartaba haddaadan aqoonteedii lahayn sunnada kuma socon kartid haddaadan tawxiidka aqoontiisa lahayn ma ilaalin kartid waxaa ka mid ah
يعني وحويان قضبضه والنبي قلت المامي صلوات ربي وسلام عليه روح إنه لي هاي حالة ربي تبارك وتعالى وأقري يوحي كوي ماذا حالة حتى هذيك أتكات إنه صن صنة خلاف حتى هذي اللي قد ظلميه والدولة دو قد ظلميه ومضاح دو قد ظلميه روح ابن آدم كوحى الوية قالنا إنه كفع الله ده وحى الله قصميني إنه كده قال لما لكن وحى للدونة يا إن حتى حالة سكست أيوة أدكتا إن الصنة ده لازم تو حتى هكو أتكات لكن أذيك أي كوكو أدكتا وحى الرواء إن النفط هذا كتر بيسو كل ليلة ده الصنة ده خلاف طريق النبي كان خلاف الخير كيسوي كجرا صلوات ربي وسلام عليه خاصة حليضنا وكليته وضدك أي سنده قريب نقطه وضدك هذا قريب نقطان ومحوها هي دين كي إسلام ما دي بقى قريب نقطه والنبي قصده تلمام صلوات ربي وسلام عليه روح أوجاره روح السنده كل جنيون نقطه سيدي روح لمبيل دب أجعنتك وهيو كله يعني وحويان لمبيل دب الروح جعنتك وهياي مسي هين كرو حدو سي هين ورفاضيا لو ميدو امرك اما الرفاد كا يا ديبكا ساد ادول قادن او ديمبيشا دبكا واد هين اما وا توريو ددكا غاد كميد نكوني كما الناس لا باس كما الناس لا باس ددكا غاد دينع كراعي ديمبيشي كولايدنا واد اسكا توري ميل باد اسكا ديغ dimbisha hadad haysatood ku dhagtay macnaheedu waxa weey abaalkeedu waa inaad xawd ka nabiga kaabta salaatu rabbi sallam alayhi oo mudnaan gooniya iyo abaal gud gooniya ilaahay agtiisa inaad ku yeelato subhanahu wa ta'ala waxa kamida asbaabta xawdka lagaga cabo oo keenin karta inaad ka qayb qaadato in aadan dulmiga gacan ka geysanin haqqana aad garab istaagto dulmiga ha u kalbaynin ama reerkaaga ha noqdo ama qabiilkaaga ha noqdo ama kooxdaada ha noqoto ama gruubkaaga ha noqdo dulmi cid wadaha garab siinin haddii garab siiso Soomaa aakharna wax badan baad kaga qadi adduunkana wad halagsami shaki male oo nabigeenu sallallahu alayhi wa sallam wa ka hadith sahiha ku yiri ruuha reerkiisa tabaan kooxdaaduna wala mid dulmiga ugu kaalmaynaya وحول لم يذهي كالبعير تردى في البئر وحول لم يذهي سيد النيف قيل أو عيل كل عيوك العيل كش الوضي فهو ينزع بذنبه أو صينت اللي تشيدي صينت اللي قبت مركز اللي تشيدي وحال ربا من عيل كلاك سارو ورطي عيل كل عي أو صلكي سفر دي صين اللي تشيدها يوم يعيل لك ساري كرا ما لك ساري كرا sayn tonba soo gu imoye rati ma eel ku dhacay sayn la jiidayo ma soo saarto macnaheedu wax weeyaan ruuxa dulmiga ugu kaalmay reerkiisa ama kooxdiisa ay halaag wuxuu ku dhacay aan laga soo saari karin si kasta hadii loo jiido laga ma soo saari karo adduunkana waa sida aakharna deewaba sidaas oo iyadana sidoo kale ilaahi tabaaraka wa taala wuxuu ka qadinaya yaani nabiga darkiisi iyo wixii ka dhalan lahaa iyo khayrko dhan buu ka qadaya hal raba marka dulmiga dadka ugu kaalmayn laakiin bedelkeeda khayrka u kaalme wanaaga u kaalme yaani wax weeyaan wixii umada danteeda iyo maslaxadeeda u kaalme wixii diinta danteeda garab si laakiin wixii aan ilaahay tabaaraka wa taala u san jicleyn ha garab siin wixii aan allah jicleyn tabaaraka wa taala oo aan diinta waafaqsanayn ha garab istaagin si ayna aadan uga qadin xawdka aadan uga qadin waxa kamida midalan in ruuxu ilaahi tabaaraka wa taala wuxuu u qadaray oo qorsha rabbi tabaaraka wa taala lagu siiyay oo qadaha ilaahi iyo qadarka ilaahi qayb ahaan loo siiyay inuu ruuxu u sabro wixii ku soo gaaro ilaahi darti kugu soo gaaro inaad sabir u yeelato wixii qayb rabbi kugu siiyay tabaaraka wa taala ha ku yaraadeen ha ku badnaadeen inaad qanacsanaanto ku qanacdo xoogaa yar oo xoolaha buu ku siiyay alxamdulillaah xoga carruur abu ku siiyay alxamdulillaah xoolaba kuma siinin alxamdulillaah carruurba kuma siinin ma dhalays buu ka dhigay alxamdulillaah ha cudur buu kugu riday alxamdulillaah wixii ilaahay ku siiyay tabaaraka wa tacaala ku qanac ha su'aal ha ka qabin iimaankiisan ka tagin ha iimaan beelin ha iimaan la'aan yeesan kugu dhicin waana
wax ilaahay tabaaraka wa tacaala adoonka uu siiyo waxyaalaha ugu fiican bay ka mid tahay in ilaahay uu ku siiyo qanacsanaan, qanacsanaan qalbiga ah, waa qaninimada iyo hodannimada dhabta abuu nabigu ku sheegay sallallahu alayhi wasallam, laysa alghinaa can kathrati alcarad walaakina alghinaa ghina nafsi, buu nabigu sallallahu alayhi wasallam. Ma aha xoolo badnim, ma aha hodantinimadu, laakiin hodantinimadu waa hodantinimada qalbiga. Yaa abaa dar, xadiidkii kale nabiga sallallahu alayhi wasallam, abuu darow, ma waxaad moodaysaa xoolo badnida, miyaad moodaysaa taajirnimo? taajirnimadu waa in ilaahay qalbigaaga qanacsanaan geliyo oo qalbigu kuu degan yahay. Iska qatanow, laakiin waad dheregsanta, waad iska faraxsantood qoslaysaa xanuun iyo cudur iyo rafaad iyo wax kasta. Waana miduu nabigu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, addoonku ma gaadhayo iimaanka xaqiiqadiis ilaa uu ku raalli noqdo wixii ilaahay tabaaraka wa tacaala uu qadaray, oo uu ogaado wixii ku dhacayna inuusan marna gafeen, wixii garab marayna inuunasan marna asiibeen. waxani waa qayb sidaa loo qaybiyey, waxna iska bedeli maayaan, markaa isdhibin ama israfaadin. addoonku haddii ilaahay qadihiisa iyo qadarka iyo masaa'ibta iyo dhibka uu ku sabrana oo dulqaadkeeda yeeshana, abaalgud ilaahay wuxuu uga dhigaya tabaaraka wa tacaala inuu xawdka nabiga ka cabo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. waxaa ka mid a asbaabta keeni karta inuu ruuxu xawdka ka cabo oo darka nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu ka cabo waxaa ka mid a in uu ruuxu noloshiisa garab istaago sunnada nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, faafinteeda, hirgelinteeda, yacni waxa weeyaan uu ka qayb qaato ama qoraal sida culimmadii sunnada oo kaleeta ay sunnadii nabiga u qoreen ilaa hadda ayna soo gaadhay, ama ma ahee faafin iyo jeedin iyo sheegid, ama ma ahee kaalmayn kariya garab istaagid xoolihiisa, qalinkiisa, gacantiisa, wuxuu heli kara uu ku garab istaago calaa sunnadii nabigu ha fiddo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. bidcada iyo khuraafaadka muxuu ahaayey meesha ha ka baxeen, bedelkooda sunnadu ha gasho, ummaddu diinta ha qaadato, sunnadii nebigiiyo dariiqiisu ha faafo, ruuxaasi hadduu noloshiisu iyo shaqadiisu sidaa noqotana sidoo kaleeto waxaa yacni wax weye ilaahay abaalgud uga dhigayaa inuu nebiga darkiisa ka waraabiyo oo dadka darka ka cabaya uu ka mid noqdo. waxaa jira oo kaga baxaya insha allahu tacaala mawduuca nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh darkiisa, culimmada ama ummadda islaamka inteeda raacsan dariiqa nabiga sal alay slam, waa dadka la yidhaahdo ahlu sunna waljamaaca ee dariiqii nabigana raacsan kuna midaysan, milladun saxaabada ka soo bilow ilaa qiyaamadu ka dhacayso, dadka dariiqa raacsani, dadkaas waxay isla ogol yihiin inuu jiro xawdka nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. laakiin kooxa waxaa jira ummadda nebiga ku abtirsada oo sheegta laakiin diiday oo yidhi wax xawd la yidhahdo maba jiraba. waxaa ka mid a nimanka la yidhahdo khawaarijta. khawaarijta waa koox soo baxdayba intuu nebigu noolaa sal alay wasalam ayaa afkaartoodu bilaabatay, laakiin waxay soo baxeen oo si fiican u soo baxeen xilligii cali bin abi aalib radia allahu tacaala canhu ardaa uu khaliifka ahaa. axaadiis fara badan oo mutawaatirana nebigu wuu kaga waramay salawaatu rabbi wasalaamu calayh nimanka khawaarijta la yidhahdo. afkaartooduna ilaa iyo hadda waa jirtaa, ilaa hadda afkaartoodu waa jirtaa, baaqi bayna ahaanaysa, way jiraysaa ilaa kuwa ugu dambeeya dajaal. dajaal markuu soo bixi doono khawaarij waa jirtaa, khawaarij waa jirtaa. marka yacni waxa weeyaan khawaarijta waxay ka mid yihiin kooxaha inkiray xawdka maba jiraynaya, muctazilada ka mid, waxay soo baxday fikirkaasi iyo in la yidhaahdo xawd maba jiraba xilligii saxaabadu noolaayeen bay soo baxday. cumar bnu khataab radia allahu tacaala canhu ardaa ibn abi caasim wuxuu soo saaray muxuu ahaayey bisanadin xasan, cumar bnu khataab radia allahu canhu wuxuu ka warinaya inuu cumar yidhi sayaatii qowmun yukadibuuna bilqadar wayukadibuuna bilxawd wayukadibuuna bishafaaca, dad waxaa imaan doona beeninaya ilaahay qadarkiisa. ilaahay qadarkiisa waxa weye bimacnaa allah tabaaraka wa tacaala waxa uu qorsheeyey waxyaabaha dhacaya intaynan dhicin inuu ogaa, inuu qoray oy horay u qornayd, inuu isagu abuurahay oo keenayo, inuu doonidiisa ay ku dhacayaan, allah qadarkiisa iyo qorshihiisa dad beenin doonaa imaan doona oo dhihi doona waxyaalahan dhacaya ilaahay kamaba warhayaba, ilaan way yimaadeen qolyo noocaas islaannimo sheeganaya.
nimankii la dhihi jiray qullaatul qadariya oo xadiiskiisu fi saxiix muslim ku yimid waxay dhihi jireen anna al-amra unfun alla qadara wa anna al-amra unfun wax qorshe iyo qadar la yidhaahdo ma jire wax walba markuu dhacayo unbuu cusub yahay ilaahayna markaa shaygu dhacay unbuu ka war helayba dadkaasi islaamnimay sheeganayaan dad islaamnimo sheeganayaa kuwa qadarka ilaahay beenin doona iimaan doona kuwa shafaacada beenin doona iimaan doona shafaacadu waxa weeye in nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi aakharo ummadiisa u shafeeci doona oo mu'miniintu ay shafeeci doonaan oo malaa'igtu shafeeci doonto oo rabbi tabaaraka wa tacaala uu dad u naxariisan doono naarta ka soo saari doono dad xawdka beenin doona iimaan doona waxay beenin doonaan in ay dad naarta galay ka soo bixi doonaan bimacnaa waxaa jira oo sugan oo xadiista ku sugan dad mu'miniin oo ahlu tawxiid ah inay naarta geli doonaan kadibna ka soo bixi doonaan yacni dadka oo dunuubta waaweyn ku geeriyoonaya oo iyagoo ruux dembi weyn isagoo galay dunuub waaweyn hadduu ku dhintoon shirki iyo gaalnimo ahayn hadduu ku geeriyoodo oon ka toobad keenin allah tabaaraka wa tacaala laba midba uu ku samayn karaa mashiicadiisa iyo doonidiisa ku xidhanta hadduu doono allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku samaynayaa cadaabkuu geynayaa naartaa la gelinayaa waa la soo ciqaabayaa dembigay galeen baa laga soo jarayaa markay loo dhameeyo dhammaata kadibna waa laga soo saarayaa jannadaa la geynayaa waxaa kaloo rabbi heli karaa tabaaraka wa tacaala oo qaarkood uu ku samaynayaa dembigii weynaayay soo galeen oo iyagoon ka toobad keenin ay ku dhinteen intuu iska cafiyuu jannada geyn karaa isagoon cadaab marin ayuu jannada geyn karaa qolyahani marka waxay yidhaahdeen ilaahay tabaaraka wa tacaala dad ahlul iimaana intuu cadaabo iyo intuu naarta geliyuu ka soo saari doonaa wax jira ma aha bay dhaheen wuxuu leeyahy marka ibn cabdicumar dad noocaasoo beenin doona in naarta dad galay laga soo saari doono yaa imaan doona dadkaasi waa iyaguna waa khawaarijta iyo muctazilada iyo qolyaha firaqa magacyadaa la yidhaahdo magacyadaa loo yaqaanay baa rumaysnaa cid naar gashay inay ku waarta mooye inta laga soo saaraa janno la geynayaa maya bay dhihi jireen lana waxa weye shafaacada iyo wixii ka dhalanayo dhan bay diidanaayeen atharkaasi cumar ibnu khataab radiallahu canhu wuxuu tilmaamayaa inay jiraan dad xawdka beenin doona oo ficlan way soo baxeen axmed ibn abi caasim sidoo kale waxay soo saareen anas ibnu maalik ay ka warinayaan nin ziyaad la yidhaahdo ama ibnu ziyaad ayaa waxaa agtiisa lagu sheegay xawdka markaasaa wuu inkiray war wax jira maaha bu khuraafo wey waxaas xawdka miya waxaad sheegaysaan wax jira maa dadkaa ku lugweynina arrintii baa waxay soo gaadhay anas ibnu maalik anasoo waxaa la yidhi ninka ziyaad la yidhaahdo wuuba inkirsan yahay xawd ma jiru leh markaasaa anas wuxuu yidhi amaa wallah la aswa'annahu gadan ilaahay baan ku dhaartee ninkaa berri waxaan ku sameeyay inaan xumayn doonaa berri inaan ka xanaajin doonaa oo aan muxuu ahaayey murug iyo xumayn ku samayn doonaa bal waxaan ku sameeya lasoo arko markaasaa wuxuu u yimid oo wuxuu yidhi maa ankartum min alxawd buu yidhi xawdkan aad inkirteen ee aad diideen jiritaankiisa la sheegaya muxuu yahay markaasaa wuxuu yidhi samictu nabiya sal alay wasalam yadkuruhu samicta annabiya yadkuruhu buu yidhi oo anasow adi maa nebiga ka maqlay buu yidhi isagoo xawd sheegaya markaasaa waxaan idhi bu nacam ha nebigaan ka maqlay buu yidhi isagoo xawdka sheegaya oo ka warramaya oo tilmaamaya oo sifaadkiisa sheegaya walaqad adraktu cajaa'iza bilmadiina laa yusalliina salaatan ilaa sa'alna allaha tacaala an yuridahunna xawda muxamedin sal alay wasalam buu ziyaadow maanta adiga xawdkaad ka doodaysaa buu yidhi laakiin nebigu siduu u sheegay ummaddana uu u gaadhay oo arrintaa u rumaysteen u qaateen waxaan soo gaadhay buu yidhi habraha reer madiina habraha islaamaha duqayda ee reer madiina ayagoo salaad kasta ay tukadaan gadaasheeda ilaahay weydiista inuu xawdka ku arooriyo oo xawdka nebiga ay ka cabayaan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh marka habrihii reer madiina wixii ay garanayeen maanta haddaad garan laadahay ka warra buri ziyaadow nin madaxu amiira buu ahaa adigoo amiir ah haddana habrihii reer madiina waxay ilaahay weydiisan jireen salaad kasta gadaasheeda haddaad maanta jaahil ka tahay ka warran buu
ood garan laada xawdki nabiga baad in kirsantay salaatu rabbi salaam alayhi marka ficil way jireen gadaashood fikirka waxa ku caanbaxay nimanka khawaarijti mu'tazilada la dhigi jiray ayaa ku caanbaxay in kirida iyo diidida xawdka laakiin inda ahlus sunna wal jamaa ahadiista ku soo aroortay waa mutawaatir wayna sugan tahay xawdka nabiga salaatu rabbi salaam alayhi bal sidan soo tilmaanay anbiyaada kale nabi kasta inuu xawd leeyahay xadiidkeedu iyadana waa xadiid xasan ah taasi waxa ka dhalanaysa bimaana xawdka nabigu uu ka weyn yahay kuwa nabiyada kale dadka ka cabayna way ka badan yihiin nabiyada kale kooda kuwa ka cabay laakiin nabi walba xawd khaas u leeyahay xiyaadul janna jannada iyo marka dararkeeda muhaadaradii ku saabsanayd iyo wixii ku soo aroray iyo yaani wax weey waxa lagu mudanayo iyo waxa lagaga qadayo ee ruuxi uu ku seegayo insha Allah ta'ala intaas ayaan ku soo ururineyna Allah tabaaraka wa ta'ala waxaan weydiisaneyna inuu naga dhigo kuwa dariiqa nabiga raaca salaatu rabbi wasalaamu alayhi sunnadiisana iltizaama xawdka nabiga salaatu rabbi wasalaamu alayhi cabitaankiisa kuwa ilaahay u waafajiyo inuu alla naga dhigo tabaaraka wa ta'ala asbaabta lagaga qadayo inuu ilaahay tabaaraka wa ta'ala inta aan nool lahayn naga ilaaliyo asbaabta lagu mudanayana allah tabaaraka wa ta'ala inuu na waafajiyo hada wa billahi tawfiq wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam